sida aan ku ballanay waxaa loo ballansanaa inaan qabanno bannaanbax dastuuri ah oo ay ka wada shaqeeyaan midowga murashaxiinta iyo xukuumadda oo maalmahan wada hadal uu socday. Sida aad og tihiin, bannaanbixii nabadda ku dhici lahaa waxaa mar kale carqaladeeyey xukuumadda xilgaarsiinta ah ee hadda jirta ee ugu horreeyo madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Oo aad og tihiin in ballantii ay ka baxeen meel walbana ay ciidamo soo dhigeen si ay u carqaladeeyaan amniga, dhibaatana ugu geystaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed oo raba inay codkooda ku muujiyaan sida ay tahay dalkan in loo gaarsiiyo doorasho la isla ogol yahay. Sidaas daraaddeed, midowga murashaxiintu waxay galabta go'aan ku gaareen, maadaama ay carqaladeeyeen bannaanbixii, in bannaanbaxa dib aan u dhigno annagoo u turayna nafta shacabka. Bannaanbuxu waa xuquuq dastuuri ah, meel aan lagu bannaanbixi karinna dowladnimo laguma fulin karo. Soo iskuma raacsanin. Sidaas daraaddeed ayaa la idiin soo sheegi doonaa waqtiga, goobta iyo qaabka. Dowladnimadu waa caqabado ay tahay in laga gudbo. Xorriyad la'aanta hadda jirta oo laysor taagayo in xuquuqdii dastuurka laysor taago waa waxaan la yeeli karin. Haddii hadda la yeelana 30 sano soo socda ayay ummadda Soomaaliyeed dhibaateynaysaa. Ma yeelaysaan taas? Maadaama aanan taas yeelayn, marka idinkana waa idinkaga mahad celinayaa dulqaadka. Waqti quman ayaa la idin soo sheegayaa.